المهردني وحوي مهرد إي بيسا نارك دمرك تولينك وانو آنو سمينو آن طلو نارك عصو نوع كستو نار دمر أي حدان داي تهي حجابة دي داي تهي دلاليه توابكي محاكو راحضا نارك استو دمرك أي حدان أناقا سمينا مهردن وحاش جوغا وكشقيا صدح شقالا ورسمي هادي جوغا العقا بيو يرتهي صدحي طوانكو تضباب بلوت المشاركة وحنا لكي كوني أفر بقول وتضباب بلوتا marka la soo qaybiyo marka waa 200 marka inta qof ay ku shaqeysa 200 ba bishii ay sidee barnaamij xisaab badan la tartanka laburka ganacsiga kala duwan ee ganacsatada sanadka 2023 oo si joogto ah u qabta sanadka sabisha barkisan rabaanta bangiga caalamiga ee premier bank waa sanadkii shanaad sanadkan waxa ka duwan sanadadii hore waxa ka qayb qaadanay ganacsato kala duwan oo runti ku tartamaya sidii ganacsiyada ay horumarin lahaayeen lacagta lagu tartamay waxay dhantahay $16,000 oo lacagta mareykanka ganacsadaha kubad ama ganacsada kaalinta kubad ku soo baxay waxa uu qaadan doonaa 7,000 halka kaalinta labaad uu qaadan doono 5,000 kaalinta saddexaadna $4,000 waxaan u rajaynayaa dhamaantood bay ina guuleystaan waxaan jeclahay gruubkan ama isaraga kubada wareegi kubad inuu ku guda jirayna caawo yeero ama waqtiga haadka barnaamijkan ku soo dhaweeyo waa Carwo Joox oo aan jeclahay saaxiibka inuu soo dhaweeyaan wadaway waan maasantay waatay intayna barnaamijka gudagelin magacaaga saddexan iyo gobolka aad ka socoto aad ka tartamayso aan jeclayn in la wadaagto aan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin awalan ilaahay baa mahad leh aan ogolaaday inaan caawa madashan ka soo qayb galo mahad ilaahay kadibna waxaan maqan mahadnaqay bangiga caalamiga premier bank oo nasii fursadan ama chance aan ku tartami karno waxaan kaloo mahadnaqay panelka qiimaha badan ugu horeeyay gudoomiyaha panelku runtii caawa halkan tartan ku qabanaya magacaygu shakhsiga ah waa Maxamed Cabdullaahi Muuse waxaan ku tartamayaa meherad ganacsiyada aan leeyahay holeedada Carwo Joox oo ku taala gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco oo aan ka yimid ku soo safray inshaallah waa tahay aad iyo aad baad maasan tahay in barnaamijkan barnaamij laga daawada seese rabadanadii hore aad iyo aad daawataad ula socotay dabcan haa Burco waa caasimadda labaad qaranka waana caasimadii gobolada Bari waliba marka in laga daawado mooyaanada waa si fiican oo magaalada waxaa soo wax laga daawada way yaalo waa laga daawada si fiican ma ka fikirayseen barnaamijkan aad ka qayb gasho mararka qaar dabcan haa anigoo aqoontaydu markii hore cilmiga dhaqaalaha tahay oo jaacad ka qaatay economic and business aad baan u xiiseyn jiray inaan barnaamijkan aasi oo tartan ka qayb galo waliba alxamdulillaah waan ganacsiga abuurayba farxad weyn bay tahay inaan caawana ka qayb galo barnaamijka laftiisa aan xiiseyn jiray waa tahay shan daqiiqo markii hore qosin doona presentation fiican ee barnaamijka ku soo bandhigi doonto oo nagaga yimid doonta anaga iyo inta hoolka ku sugan inta warbaahinta ka daawanaysa iyo gudiga qiimeynta halka fadhiya marka shan daqiiqo ka faa'iideysan doonta waxa ku rajaynayaa shan daqiiqo ka gaarsiiso okay waa maasan tahay awalan saan harabo sheegay magaca meherdeed waa Carwo Joox waxay ku taala maxaan ku raadahay gobolka Togdheer ownerka business kuna waa aniga weeyaan business kuna nooc u yahay type kiis meheradan waa meherad iibisa dharka dumarka ee tolinka dharka dumarka aan oo iyagoo waaraad inta la keeno anagu aanu sameyno oo design-ka nooc kasta qof doon aanu sameyno taasoo laga reesay dharka jeenaha ee dumarka ee la soo riiray ama qaab qurux wax laga soo bedelay inaanu ka duuno waa qaab qurux badan asturan oo diid ay sheegayso aanu tolo waayahay
runtii waxaan ku raay meheradani waxay ku taala san ku sheegay business plan-kii hore maan soo gudbiyay magaalada Burco waxaan aasaasay bartamihii sanadkii hore 2022 bishii shanaad hadda wax jirta muddo ku siman sanad ku dhaw ilaa 10 bilood meelahaas meheradani waxa weey meherad iibisa dharka dumarka ee tulinka oo anagu aanu sameyno aan tolo markaas oo nooc kasto oo dhar dumar ay xidhaan day tahay xijaabadii day tahay daladihii toobabkii waxaan ku raadhaa dhar kasto oo dumar ka xidhaan anaga sameyna meheradan waxa jooga oo ka shaqeeya saddex shaqaala oo rasmi ah jooga laba waa tailors waa dawaar real weeye oo kuwa mariyaha tola oo laba dawaar ba yaala midna waa seller oo inaan ka meherada haye iibiyo weeye iyo aniga owner ka aftaas oo joogna hadaan ku sugnaa joognaa runtii si fiican bay u shaqeysaa meheradani waxaan aanan runtii meheradan waa meherad runtii shaqeynaysa oo profit sameysay isla ka muuqatay inkii statement-kii aanu sameynay bilihii ku dambeeyay ama statement-kii oo saxarkii aanu sameynay waxa ka muuqday aanu sameynay isla ka muuqatay sales card-in dibeeba profit aanu sameynay markaan ka jareeyay expense-kii oo waxyaalihii dhacay runtii net income ama meherada haasil bay gaadhay muddo ay shaqeynaysay hadaan ku socdo meheradan kulliyada ujeedooyin baan ku leelahay inaan gaadhno ujeedooyinkaas waxa weeyaan in runtii aan noqdo meherad tee korta oo shaqo rabi xisa oo hadda shaqaalaha saddexda ii shaqeeya aan ka badino oo ay noqdaan runtii shaqaaboona laga helo meherad businesska wax ku soo kordhiya gobolkana ay noqoto oo dowladda tagas ka hesho oo runtii cid kasta dalka iyo dadku ay ka faa'iidaan meheradan runtii wax ku xidhan macaamiil baan u xidhan macaamiishadaasi waa macaamiil customers daily wax nooga iibsa weeyaan bil kastana ama si maalinlaana way kordhaan runtii oo si waxay ka helaan shaqadaha aanu sameynay dharka oo dhar tolan oo qurux badan aanu tolay cabaayado iyo waxaan kurtoobab qurux badan aanu tolay runtii si joogta way nooga iibsadaan sidoo kale macaamiisheeda anaguna iibka quruuma deyne iyaga laftooda waxaan ku celinaa oo macaamiisheeda joogtada ah ee si dheeli wax nooga iibsado waxaanu siinaa promotions iyo rewards baanu mararka qaar siinaa tusaale ahaan inaanu macmiilka maalintii noo yimaado shan shay naga iibsado afar shay naga iibsado aanu hal shay oo iska xoogaa ugu darno waxaan ku dhahdaa abaalmarin aanu siino si macmiilku unagu qanacsado marar badan uu nagu soo noqdo runtii waa runtii macaamiil qiimo badan oo mar walba nala xiriira meheradan insha allah waxaanu leenahay fishing baan leenahay iyo mishin aanu ka gaari doono insha allah ku socono qorshahayga maaliyadeed runtii aan doonayo runtii ama financial plan-ka aan doonayo hadii aan ku guuleysano caawa maxaan ku dhahay tartankan aanu ka mid noqono inaanu sameyno waxaan doonaynaa kow in horta ganacsiga ballaadhno oo meheradu waa meherad kooban hadda dhowr mitir oo dhismaa inaan meheradaasi ballaadhino dhismaheeda ballaadhino waxyaalaha ku shaqeysa operationska ay ku shaqeysana aanu runtii soo kordhino makiinadaha dawaarada noo yaalla soo kordhino sidoo kale waxaanu doonaynaa inaan kordhino shaqaalaha oo maadaama income helay ama aan dakhli helay inaan shaqaalaha hadda noo shaqeeya aanu kordhino si aan ugana qayb qaadano maxaan ku dhahday kororka ama yareynta shaqala'aanta ka jirta suuqa oo runtii dhalinyaro xirfad leh aanu runtii ay noo shaqeeyaan waxaan kaloo runtii doonanaa haddii aan ku guuleysano maaliyaddan ama maxaan ku dhahay banka premier bank bixinayo inaan runtii shaqaalaha iyaga laftooda loo shaqeeyo inaan iyaga laftooda xirfadooda kor u qaadno oo dhisaymada ay tolan hadda qaar kasii qurux badan aanu ku tababarno oo waxaa jira meelo iskuulaha dee lagu tababaro ay ku dhigtaan meelahaas runtii inaanu dee lacag kasii bixino aan kusii tababarno sidoo kale aanu salarigooda dee kordhino mar haddaan revenue inu soo galay ama dakhli dheeraad inu soo galay inaanu salarigooda kor u qaadno aan doonno insha allahu guud ahaan runtii waxaan jecelahay inaanu dee ganacsigaasi faa'iido midhan ka gaadhno faa'iido fiican insha allah dii ilaahay nagu guuliyay aada baad umahadsan tahay aad baad umahadsantahay waxaan kugu hambalyeynaya inaad waqtigaagii oo dhaceen aad ka faa'iisato dhammaystirtay waxaa halkan kula fadhiya xubnihii guddiga ahaa khubaro kala duwan dhinacyo badankeygiya runtii ganacsiga halkana waxaad ku rajeynaya inaad markaas isdifaacdo inaad maarka si fiican ka heli doonto insha allahu waxaan si toosa ugu wareejinayaa xubnaha guddiga guddoomiyaha barnaamijka xamse cumar kujooga ayaan u dhiibaya aad iyo aad baad umahadsan tahay soo dhowow ku faraxsanahay inaad safar dheer soo gashay Burco ka timi gobollo badan baa tartan ka qayb gelayay marka mar dhaweed baa macallimiinta qaar ka mid ay weydiinay lahayn iyo qoladii Burco aawe marka inaad runtii kasoo qayb gashay waa war wanaagsan
وأنا وحيابها سنة كان رنتي وآدو قدو إيهي برنامج كسنة دي هورا رنتي قبل الله دي أردن إني كسو وضا قيب قلان انتو دي بدنيد وحرنتي آدياد لوغو فرحا قضب كلاباد قناع سيادة وصنة كان هالكي أول هورا فكرة دي قناع سيادة لغو ترتمي تشري وما رمى بلشان لغو ترتمي تشري سنة كان وحا وقو إني رنتي ترتن كمعنى هاو سميني وحوها halka adigu ba markii aad jaamacadda ku jirtay aad ka fikiraysay inaad ka qayb gasho inaad chance u heshay adigoo ganacsigi bilaabay inaad tartan ka qayb gasho in hadii la yiraahdo dhalinyar dadaashay ganacsigi gashay suuqii soo tijaabisay inaad tartan ka qayb galaan marka aad iyo aad soo dhawow macallimiinta halkan fadhidaaba su'aalo ku weydiin doona hadal soo jeedintaadi iyo su'aalahaaga lagu weydiiyo jawaabaha aad ka bixiso oo la isku daray أي قيمة أنت معلمين تكون بحين دونان سيدي مع عبد الرحمن هروش يعني وبر عادي برمدو وأنا تقولي سنة إسا مرول بنا قول باتشوكتها إن الستيج كان سوق قاعد لفت جيد وأقول وغيران هاي برع بدن بوجاني يعر وتشوخة أو يجي لفت جود شاشة شذاه ربضان كدعوانا يا حلاقي يا بمرك عيد كسود وهذا ميلا دتك كل جيسة بين الدويدو إن أنكو بلعب عبد الكريم سود وعبد الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وان ايدي هم بليني يا عروة شوخة قناعسي قاس إلهي هبركيو قناعسي هو شرف وي جيدتك انو حي انو ماركتين انت بضان لوف قادتك جعلي هاي وانو اقنا هاي وانا تاريبتون ديدتك انو اكو بضني ماركا ارن كان رنتي يعني قاد بي حيسي قلني يا دورك عشا سعودي مكا ودير دلن يردين اي نغضان ماركتي هالعبور ياشان oo ay ku dhirhadaan business ama ganacsi nooc walba leh oo dadwar kilo ho cleaning kilo ho technology kilo ho arimaha aad iyo aad u wanaagsan halkan ay ka muuqato waan idii hambalyeen yar runtii marka hadii aad ku guuleysato aad ku abaalmarinta ku guuleysato kulli dadwar ku farabadan yahay oo in badan maaragtay deway waad leedahay tartamayaal way jiraan sidebaad isleeday maaragtay business kaagu ganacsigaagu ha kaga badiyo kuwa kale oo ha noqdo mid sustainable ama sii jiri kara muddo saad adiguna rajaynaysaa dad badanna shaqaalaysiin kara dakhli badanna ka soo geli karo qof waliba himilada uu yeelanaya laakiin tactics business ganacsi oo aad isleeday dadka kale waad kaga badin kartaa ama ma noo sheegi kartaa hal ama iyo ilaa laba bismillaahir rahmaanir rahiim oo maasantahay ha horta dawaarku waa arno fara badan laakiin anaga dawaarkaygu wax weeye waa dumarka weeye dumarku marka loo eego dawaarka waa koobay marka dumarka intooda badan iyagu samaysan baa la keenay laakiin sanadahan dambe la bilaabay in la sameeyo dumarka haddii su'aasha ku soo dhawaado waxyaalahaan jecelahay inaan kaga duwanaano ganacsiyada waxa ka mid ah inaan sameyno maryaha aan isticmaalno inay ka quality fiicnaadaan maryaha dadku tolo runtii mariya quality aan raadsano qofka deejirkiisa ama si fiican u qarinaya ama mariyaha adag ee quality gala sidoo kale waxaan jecelahay inaan runtii dhisaymo qurux badan oo dumarku ay ka heli karaan oo dhisaymo qofka qarin kara oo nashqad ahaan ka duwan waayo waxaan isticmaalaa nashqad inaan kuwa loo sameyno inaan aan kula gacmaha shubyo uga sameyno dhisaymo ka duwan oo qurux badan oo qofka loo saari karo quruxdiisa oo aad ugu qurux badan xitaa kuwa dibadda laga keeno inaan sameyno ayaan jecelahay runtii waxaan runtii haysanaa xirfadlayaal anigu aan qaarkood labada ilmo mid aanaba inta iskuulka diriyay lacag ka bixiyay oo muddo saddex bilood ama afar bilood oo baranayay marka runtii uu tababar fiican soo qaato si fiican u dhiseen ahaan waxaan shaqadii ugu dambeeyay aan tolo imisa imisa shay baa tarshaan ama maaragtay bishii bishii dee wax ku xirantahay sida maamisha noogu timaado ma yara bishii waxa laga yaabaa afrijaan dhigi waxaan tolaad soolaan dhigi oo kale toddoba shay siteed shay meelahaas oo cayad ama xijaab ama dalas ku jira wala naga iibsada maalmaha qaar toban shay marka average ahaan de mariyo marka 10 times 30 waxa weeyaan deela 300 bay noqonaysaa shay haddii aan average uga sareeyo garsiin 300 shay bishi bermor ha business kiin marka macaan buu ka yahay burco business kaga ma yahay de middle business kaas ma kamid yahay burco ku yaala macaan kama aha laakiin waxaan filay inuu caan ka yahay magacaan oo unique ah oo runtii jooxa oo aanu ma inaan magaalada burco ka jirin magacaas maana unique ku nahay laakiin wixii kale waa de waxyaala qaar la shar garay dhismada qaarna waa laga yaabaa inuu unique ku nahay oo aan kaga duwanahay laakiin si public ah ma hadee ganacsi si weyn u aan baxay ma
een jooxa horta waa magac dumar weeyaan markii hore een sabab saar ugu dooranay meherada meherada dumar sidoo kale de waxa weeye waa gabadh xafilaya hadaan Soomaaliga isku dayay inaan dhaxreeyo ama aan soo qaatay wax weeyaan waa gabadh de aad habaysan oo wax weeyaan si fiican u libisan oo jooxan de ah kulli hadal waxa ku jira een kelmad ba ku jirtay ahayd een maryaha tolina quality na weeyaan een inay quality sare yeeshaan waa ku tala jirtaan ama way leeyihiin ba ku aadmi ka sameeyaan yene dadka asturayaan xidhanaya taasina de waa arrin muhiim ah weeye marka horta de waa mid lagu dayn karo dabaarleyaasha kala way sameyn karaan laakiin hadii aad mala ku adkaysataan idinku halka idin noqoto laf dhabarta business ganacsigiin de waa idinku baranayaa waxa suurtagal marka in halkaas ay noqoto waxaan loo yaqaan competitive advantage qad guush walaa ka timaado waan idii hambalyeenaya mar labaad waan ilaahayna subxaanahu wa ta'ala ay idii suurtageliyay inaad kobocdaan okay een arwa jooxa iyo adigaba waan idin salaamayaa waan idin baarigaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa sida aad kariimba iyo xamse hore ugu idin ku duceeyeen inuu businesska idin barakeeyo idin furo een horta businesskiinu waxaan filayaa mixwarkiisa ama halku ku weegaya waa dawaar soo saaraya een dhar dumar oo waliba asturan waa meel runtii haddii si fiican aad uga shaqeyso een kori karaysa een waxaan se ka fikirayay een horta adigu dawaar lama tahay mise waa waan hayo dawaran waa ana wax ka soo laadarka okay een designersku hadii goor wax u yar baahan yihiin waa farsamo ama waa skill waa xirfad weeye inuu la barto in maryaasa loo dhigayo noocyada loo sameynayo qaabka loo shushubayo dumarka say ugu soo baxayaan haddaad rabtay inay asturnaato sidee u asturnaanayso een sidoo haddana isagoo asturan u qurux badnaanay oo wax u baahan marka farshaxan yaa farsamada idin haya een farsamadan waanu baranay iskuulaha lagu dhigaa technical institute ba furan een hadda imka inamada lagu dambeeyay madaxweyn geeyay burco technical institute iskuulka togdheer oo technical ah oo hay'ada de fanku bixiyo dhiga markaas anaga inkasta lacag naga qaadeen baar ardaygaas oo kale muddo saddex bilood iyo dheeraad baranay markaas dadawarka qofka loo soo bilaabay dadawarkiina qof ka hayn karo oo tuli karo kadibna designerski mariya loo jaraa mariya marka qaarna iyaga siin jiray marka qaarna meherdeedu ka goosta soo tuli jiray ee maqaasay laga yibsana laga yibsaa lagu qanaa marka de waa farsamo la barto iskuulaha ka jira dalka iyo gobolka way ka jiraan iskuulaha lagu barto xirfadaasi in awooda wax soo saarkiina tusaale ahaan hadaan ka dalbado 1000 mid 1000 toob oo asturan oo hargeysaan u doonayo intee lag bay kugu qaadanaysaa inaad soo saarto waqti intee lag dabcan horta de dawaarku waxaan waa farsamo waa shay la abuuraya weeyaan marad inta waa yards la jaro saddex waar afar waar ayaa de la bilaabaya initiation marka tusaale ahaan iminka markay iido kale dawaaruhu markuu shaqeeyo 12 saacado kale wuxuu tuli karaa halkii shay ama toobka quruxda badan oo kale yaani maalintii wuxuu soo saari karaa ugu yaraan 15 toob tuli karaa haddii aanu ka keen markuu dawaarkaas ka keen mar wax soo cunay mooyaane baa ku si fiican u tolo markaas muddo waxaan ugu qaadan kartaa waxa lagu dhaso 15 dhigidii muddo hoogaa ama 400 shay naga baahato muddo weyn ugu qaadan kartaa dhowr laatan aan ashku dhowr tan ashku dhuma filay marka macruudaad un baad ku yibisa mise way u furantay suuqa inta badan maryuhu meherada yaaliin oo dee lagu salaxaa oo ay dee ku yaaliin lagu yibiyaa mararka qaar waxaan sameynaynaano dad bay meherada qaar xafadaha kale dumar bay xafadaha ku yibiyaa maryaha kuwaas oo kale markay iidoo kale waa naga soo darbadaan 12 iyo 15 dadna waanu diyaarinaa si jumlad ahaan aan uga yibinaa xafadaha ku sii tafaariqaya waana jiraan dumar badan oo nagu xidhan macaamiila oo aanu tolo u diyaarino xilliyada iidoo kale iyo xilliyada ay ama si caadigaba xafadaha ugu yibiyaa waxa jira business baan dumarka imka dhamaantood xaafadaha joogaa ay cuntay saamiyeen in business yihiin ba imka in horta waa arin fiican laakiin chance-na waad haysataa online aad ku iibiso intaad soo saartay inaad jumlad ku iibiso haddaad si fiican uga fikirto waa business runtii ballaaran kara waanan kugula talinayaa inaad sidaa si weyn uga fikirto distribution-kaaga iyo awoodda wax soo saarkaaga labadaba income statement-kaaga waxaan arkay lacagta aad bay u yartahay 13,000 todoba bilood mushaharka waxaan arkay 1,400 oo todoba bilooda marka la isu qaybiyo marka waa 200 marka inta qof ee kuu shaqeysa
إنه كسيلر كمان بس هو رسمي هو مشهر رسمي قاطه سواء تيوبريشن هاي لكن واحد قال تيوبريشن إكسبنس بيسوق لي أنا مشهر كسيح كل ينيو. أدب مصد. أو كمبلين يا مكورة عرو شخة شو عشان تعلين كويديو حوي قيس قيس كذا أما قيس كنا يجنس كذا وحلي رويد كل حياة ما تري. ها ده أنا بخرج قيس. أنا أقول سمر كذا قيس كي ما ده حير كذا حير كذا حياة دوامان بيشنا وعنا وهكذا كورن حير كنا كذا حيقول ده هو يعني دست ما الله وكن الله يبا حير كنا كذا حياة قيس كي هو يعني عد مركي أنا سمي شيشنك أي كاب كسان كوسيب محن كذا بلان كي جا وحيرا كم بدأ أدو ما في ليلا 20% كاب ناين إن لا هو كواي وكلا تحسنا حير بنا وانكرتها وإحنا ما نكون عريادة فهم لقي هو يدا يا بحه يدا ما نور بلعت waqo dirayda waxa xiriir yaa waba tasbax xiriir baan marka way een isla taqoysku way kan xasiye badan baa wax jira een oo aanu gudbin marxalada dhexe ama marxalada dhexe aan ka sii gudbin iyo gudub laantana u sababaynaya arrimaha qoyska faragelinta iyo xaga kharashaadka qoysku kor u kaca een waxa mudan qoyski in aad looga xakameeyo كمبنيي سئن حوا لوسي ردعي ده واحد قوى يعني قف أنولي هاي نعرفش أنولي هاي بحوي عتودين تلد البرون أدنى النورات عدا المسؤول هنا النورات نعرف يعني النورات بركا بيزنس كل حتى غني دين وإهل كنا حكوا عليه نعرفش قف عنا يكون نورات عم بأكو بكا برشدة مركو دي قويسك صور دافع وبرشدة ده واحد كلا وكو عين كلا برشدة أنا وسوقاري برشدة حكوا عليا بركا أروح أنا مثلا هاي بيزنس كل حتى غني هاي هنا نعرفش إذا يقويس كيجا يهل كيجا aan ku maareen nolol satisfaction aan ku noolaano dalka iyo qarankana de ashuur naga helaan shaqaabuur naga helo de dhalinyaro bilaa amali ay shaqo naga hesho iyaga laftood ay naga faa'iideen way wax caqabadaha aad isleeday kobaca meherada ayuu hortaagay ma jiraa aan waxaalaha ugu weyn caqabada la soo jaano wax kamid ah aanu hor ku shaqeynay demkeenna dowaraban ku shaqeynaa dowaradaasi mararka qaar caqabadina ku keenin kara hooyeen ay dadaw shaqadii socoto dowarka iska tago waa mashiin weeyaan taasun baa qabad nagu ah laakiin wax kala aanu karo tiris kala dib nagu haya oo aan oran karo dibadu naga imaanayaan ma jima aaminsani aan ahayn waxyaalahan shanada ku shaqeynayeen mararka qaar naga xumaadaan deeq qadar rabbina iska dhex karaa wax kala dib weyn oo kalena aan ugu iman karaa laakiin waxa aan ugu hayo riski dhibaato nagu haya ma jirto anigu si markii hore waa tan sheegay oo su'aalaha kuma jiro qiimeyntana kuma jiro macallimiinta ku qiimeynaysa وأنا جي مركي هرا مركا هذا الكوب بلعبه وح ويا رأي هالكنا كلب حيسا وين بقولال كنا رير برعاه عروة شوخة برتان سوق يدنا وحامي نقضه ويا ران مركا سوى شيء دوا كفتن هذا كنا دوم مركي وظف شقيين يسا مبدأ أنا وح كا هنا در أسترانس ما يصير هذا قاعد عربك وقع العلنيسي marka hadii baa gabadh ku timaado ku taa waxba kaama gelin ada restaurantayde eatal maro oo iyadu ay marka doorato nooca loogu talayo gasta adag tahay burcayn sheekooyinka deel gulay maato saafilaya hadii baa ay dhacdo mabdaagii iyo lacagta xaqeedu dhaqaaqisa talabku deey shardi ku xiran yahay in inta islaamaynahay meher islaaman wax haysanaa hadii wax dacwareed asturiya ay tahay halka ay jiraamayka ee banne de ma haynaan shirmaad ka ardanay wax weeyaan wixii way jiraan de shay qurux badan oo diintu aanay diideen ba jirtay in la qurxiyo laakiin wixii diinta ka hor imanaya ee sharciyada saameeyay dhaqanka wanaagsan ka hor imanaya totally ma sameeyaan aad ma santa maxamed aad u maasayahay daawada laad yaad baan ugu mahadnaqayaa tartamahaasi oo ku tartamaya arwa jooxa bram chana daawada yalintaas ayaan jaalina ku soo gabagabeyno dhamaanba waxa loo mahadnaqaynaa sawir qaadayaashii hawlanadii kala duwan isku dubariday iyo warbaahinta kala duwan ee tabinaysay waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim habeen wanaagsan oo wacan.
ولا السفر كي يجي تركيا ساعدة كهرة لعكت أنت لاجنة سفر لما جل كريو وحن دوني لعكت هنا كوسي ديبو سأدي قصة ضبطت وهدهوي تلفك عروتها كلها هي ستة هي قبل واي ولا على صديقي البحر سكان قطه ما أنت هاد ما اللي جت تجي وركها أتكشى كانس محل عقل قاس غضبت رأيه تلفن أتقص هذا شكو جهولة صوت برم رين بعد نقطه هالفضين وهل كي أتكتبه حولها كي كده بس ديسه وأنكم بابا كلها العقد عندك تاء ما يجي قصة ضبط رأيه بلينا ماري كسر دولة بريمير بنك مهينك عاوية إيه دماستر كاربان وباهنا هذا الضلبو أو هذا هل واو أسبوع كيسو في عايز أحيان ما تكيشي سماع ما شاء الله صحيح ما عادوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا